السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وناكسن ضوضي الميل كسود دوني نقل سعوتان وهبي نمو تلادا بشا ماجنا يسي قليسو سقالي اللواتان سنة دلوات كون يلبي اللواتان كا قدو بدأت برامجكي نكو مغلي دونتان نو حاكم دا ودن كا مرايكان كاوسي قوامي وحاكا صوبي حكاري ودا هادلا داي بري يالان ايان ودما داي يوكرين ايا روشكا يدولد داي يوكرين او آدوان نحضي xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo u diray fariintii ugu dambeysay Ruushka iyo hoggaamiye Vladimir Putin dawladda Mareykanka oo muuqata mid isku diyaarinaysa dagaal weyn oo ka dhaca dunida kadib warka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden xisbiga ugu weyn ee ramada iyo guud ahaanba mucaaradka dalkaasi Ethiopia oo fariin adag u diray dawladda federaalka dalkaasi Ethiopia qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib soo dhawaada aan ku bilowno xaaladaha ugu dambeeyay ee dalkaasi Ukraine waxa bari loo balansan yahay in dalka Turkigu ay ku dhaxmaraan wadahadalo u dhaxeeya dalka Ukraine iyo Ruushka iyadoo wadahadaladaasi ay dhaxdhaxadinayaan dawladda dalkaasi Turkiga ma aha markii ugu horeysay ee kulmayaan labadaasi dawladood isla markaana laga wada hadlayo xaaladda dalkaasi Ukraine iyo waliba colaadda xoog badan ee halkaasi ku dhaxmareysa dalkaasi Ruushka iyo Ukraine oo lagu soo duulay waxaana dawladda dalkaasi Ukraine ay qudareenaysaa in lagu guuleysto wada hadalladan haatan furmaya dawladda Ukraine ayaa rajo badan ka qabtaa wada hadallada bari furmaya iyadoo wax badan oo ka mid ah qodobadii ay horey ugu dhagnayd ka tanaasushay isla markaana madaxweynaha dalkaasi Vladimir Zelensky uu sheegay in guud ahaanba ay u sameynayaan wax walba oo dalkaasi Ruushku ku qanci karayo isla markaana uu dagaalka ku joojin karayo madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa waxa ka soo yeeray qodob weyn oo labadaasi dawladood ay horey ugu muransanaayeen isla markaana wadamada reer galbeedku u ahaa udub dhaxaadka ay dalkaasi Ukraine ku taageerayaan waana in dalkaasi uu noqdo dal dhaxdhaxaada iyo in dalkaasi uu ka mid noqdo wadamada reer galbeedka iyo weliba gaashaan buurta NATO taasina waa qodobka ay isku haysteen Ukraine iyo Ruushka reer galbeedkuna uu aad ugula dhacsanaa dawladda dalkaasi Ukraine ka dhisan iyo siyaasadda ay ku dhaqaysa dalkaasi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr jeer oo hore u soo jeediyay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky inuu isaga hadho wadamada reer galbeedka isla markaana uu noqdo dal dhaxdhaxaada oo cidna aan taageero u muujinayn balse Zelensky ayaa markaasi ay madaxiisa biyo ku jireen waxana uu guud ahaanba diiday dalabaadkii uga soo baxayay Putin balse haatan ayuu xaalku ku xumaaday waxana ka duldhacaya duqeymo iyo waliba gantaalo waaweyn oo ciidamada Ruushku ay ku tuurayaan caasimadda dalkaasi Ukraine oo ku sugan yahay taasi ayaana xaalka ku xumaysay waxaana madaxweyne Zelensky uu hal mar ah ku calaacalay inuu wax walba u sameynayo dalkaasi Ruushka isla markaana loo baahan yahay kaliya in uu xabada ka joojiyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi ee Kyiv madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa sheegay inuu dalkiisa u doorayo door dhaxdhaxaada isla markaana aanu ciidina taageeri doonin haddii uu madaxweyne Putin kala noqdo ciidamadiisa balse waddanka Mareykanka oo u muuqda in uu guud ahaanba ka soo horjeedo go'aanka uu qaatay Zelensky ayaa war ka soo saaray wadahadalada la filayo inay berri ka dhacaan dalkaasi Turkiga waxaana uu sheegay Mareykanku in guud ahaanba wadahadaladaasi aanay wax badan ka soo bixi karin wuxuu sheegay in madaxweyne Putin uuna diyaar u ahayn in uu dagaalka ka joojiyo dalkaasi Ukraine isla markaana uu ciidamadiisa kala noqdo dalkaasi waxana uu sheegay in wadahadal kasta oo la yeelanayo aanu daacad ka ahayn madaxweyne Putin oo uu doonayo inuu waqtiga ku sii dheereeyo dalkaasi Ukraine uu sii burburiyo hadalka ka soo baxay dawladda Mareykanka ayaa loo fasirtay in guud ahaanba dalkaasi uu ka biyadiisan yahay doorka uu qaatay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky isla markaana waxa uu doonayaa xilligan Mareykanku inuu doorto inuu dagaalka ka sii socdo dalkaasi Ukraine si madaxweyne Zelensky uu ula sii jiro dalkaasi Mareykanka iyo guud ahaanba wadamada xulafada ah ee reer galbeedka la isku yiraahdo xogaha la helayo iyo guud ahaanba hadalada ka soo baxaya dalka Mareykanka ayaa marka la isku daro waxa ay soo saarayaan in waddanka Mareykanku uu xilligan doonayo inuu guud ahaanba fashiliyo wadahadalada dhexmaraya dalka Ukraine iyo Ruushka waxaana waddanka Mareykanku ay dantiisa ku jirtaa in uu colaadda ka sii socoto dalkaasi Ukraine Mareykankuna marnaba ma ogolaanayo in dalkaasi Ukraine uu lumiyo isla markaana uu dalkaasi noqdo dal dhexdhexaada ama dhinaca Ruushka la jira
waxaana waddankaasi Ukraine uu ku leeyahay Mareykanka saldhigyo waaweyn oo muhiim u ah, waana sababta uu isugu dhawarjabinayo in dalkaasi Ukraine uu ka sii mid ahaado xulafadiisa. Dhinaca kale, xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in madaxa waaxda gargaarka ee hay'adan caalamiga ah uu amar ku siiyey inuu kala shaqeeyo labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh waa dagaalka dalkaasi Ukraine, sidii loo suurtagelin lahaa xabad joojin binaadannimo oo laga sameeyo dalkaasi, isagoo codsanaya in tallaabadaasi si degdeg ah loo hirgeliyo. Ayuu sheegay in dhaqangelinteeda ay ka dhigan tahay in horumar laga sameeyo wada xaajoojyada siyaasadeed si dhabahana loo gudagalo dhibaatada ka taagan dalkaasi Ukraine. Waxuu sheegay Antonio Guterres inuu dirayo codsigiisa ugu dambeeyey, islamarkaana dowladda Ruushka ay tahay midda xilligan laga doonayo inay xabad joojinta rasmiga ah ay ka sameyso dalkaasi Ukraine, madaxweyne Putinna uu qaato doorkiisa nabadda. Xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa dhowr jeer oo hore baaqyo u diray madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, balse madaxweyne Putin dhag jaraq uma siinin amarada ama baaqyada ka soo baxaya qaramada midoobay. Dhinaca kale, waddanka Mareykanka ayaa u muuqda inuu xilligan isku diyaarinayo inuu dagaal weyn la galo dalkaasi Ruushka, iyo guud ahaanba duniduna ay gelgeli doonto colaad xoogan kadib markii madaxweyne Biden uu sheegay in la xoojinayo dhaqaalaha ciidamada, islamarkaana kor loo qaadayo mushaarka ciidamada iyo weliba dhismaha ciidanka Mareykanka. Waxaana uu sheegay in canshuurta lagu kordhin doono maalqabeenada dalkaasi iyo guud ahaanba kambaniyada waaweyn. Waxaana uu sheegay Biden in xilligan la taagan yahay xilligii la tayayn lahaa ciidamada dalka Mareykanka, dibna boorka looga jafi lahaa meelaha daldaloolada ana laga oodi lahaa. Waxaana uu sheegay guud ahaanba in xilligan ay dunidu isku diyaarinayso colaado waaweyn iyo weliba daandaansiyo ka imanaya dowladaha dunida oo ku aadan waddanka Mareykanka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in adduun dhan 5.97 trillion loo diyaarinayo dalkaasi Mareykanka ciidamadiisa, islamarkaana loo gudbinayo Kongreeska Mareykanka si ay u meelmariyaan. Haatana anigna wararka ka imanaya dalkaasi Itoobiya, xisbiga ugu weyn qowmiyadda Oromada iyo guud ahaanba mucaaradka dalkaasi Itoobiya oo loo soo gaabiyo OFC, islamarkaana uu hogaaminayo Jawar Maxamed, hogaamiyaha kacaanka dhalinyarada Oromada oo goor dhaweyd xabsiga laga sii daayay, ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ugu baaqeen in ay nabadda ka shaqeyso, islamarkaana colaadaha ka jira guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana ismaamulka Oromada, ay si degdeg ah u soo gabagabayso. Waxay sheegeen inay wada xaajood ogol yihiin jabhada ka dagaalamaysa ismaamulka Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo Ola, islamarkaana waxay sheegeen in dowladda Itoobiya looga baahan yahay in dhinacooda ay wada xaajoodkaasi ka shaqeeyaan ayna soo gabagabeeyaan colaadda ka jirta ismaamulka Oromada. Waxay sheegeen in dowladda Itoobiya looga baahan yahay in kooxdaasi Ola ay wada xaajood degdeg ah la furaan. Xisbiga OFC iyo weliba hogaamiyaha xisbigaasi Jawar Maxamed ayaa taageero ballaaran ku leh dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Oromada, waana hogaamiyaha xilligan awoodda kula loolamaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Akhiirta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.